kulanti wanaagsan akhyaartaan hawada naga daawanaysaa halkan waa Sama TV iyo barnaamijkeedii Sabtida Live-ka ah barnaamijka galabta waxaanu kaga hadli doonaa qaybta ay ka qaadan karto dhalinyarada siyaasadda Soomaaliya oo ay dhibaato 20 sano hadda ay haysato dagaaladii Soomaaliya oo sii fogaaday kuwaas oo dhib ku haya barakac dagaalo qax kufsi dhac iyo bob waxa ay dhibaato haatan ka taagan tahay dalka Liibiya waxaanu ku xaniman Soomaali badan kuwaas oo aan haysan miciin haddaba xagee bay uga haboon tahay in ay wax ka qabtaan dhalinyarada Soomaaliyeed ama ha joogaan qurbaha ama dalka ha joogaan barnaamijkan oo galabta ku falaqeyn doona waxaa marti noogu ah Cabdullaahi Ciise oo kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo qurba joogta ku nool magaalada Minneapolis Timir oo kamid ah wariyaasha magaalada Sama TV Cabdullaahi Bishaar oo kamid ah ciyaartooydii Soomaaliya ee u ciyaari jiray gobolka Shabeellada Hoose oo lambardiyeesha ka ahaa Cabdullaahi Black oo magaalada laga wada yaqaano oo dhalinyarada magaalada ah haddaba barnaamijkan wixii talo iyo tusaale daawadayaal waxaad soo wici kartaan telefoonka idinkoo fariin ama wixii talo weydiinaya telefoonka aad shaashada ka aragtaan waa 74605 kusoo dhawaada barnaamijka waad mahadsantihiin dhalinyaro sidaad ugu soo qayb qaadateen galabta barnaamijka sidaad ka warhaysaan waxaa Soomaaliya ka taagan haatan 20 sano dagaal aan kala go' lahayn cid hadda siyaasadii Soomaaliya u matashana ma jirto waxaan rabnaa bal inaan ogaano wadadeeb ayay dhalinyaradu ka soo gali kartaa maadaama taariikh ahaan markaan fiirino ururka Israel uu ahaa ururkii ugu horeeyay ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay asaasto oo waagaasna dalka uu haystay gumeysi sidii gumeysiga isaga kicin lahaayeen dawlad xoran u noqon lahaayeen taasi way ka duwan tahay hadda wadanka waxa ka bilowday dagaal civil war ah oo dagaal sokeeye ah wuxuu isu bedelay dagaal aan hadda qabiili ahayn oo aad ka warhaysaan siyaasadda hadda Soomaaliya ka socota dagaal shisheeye buu egyahay maxaa yeelay wadanka waxa ku sugan ciidamo ajnabi ah maalinba maalinta ka dambeysana sanadkii la isdhaho wadanku uu hagaagayaa way ka sii daraysaa marka Cabdullaahi Dheeraan ku bilaabaya Cabdullaahi Dheerow taariikhda Israel waad ka warhaysaa dhalinyarada qurba joogta ah sidee bay uga qayb qaadan kartaa isbedel lagu sameeyo geedi socodkii nabadda Soomaaliya bismillaahi raxmaani raxiim waxaan rabaa inaan mahadnaqin celiyo dhalinyarada Sama TV oo mar walba ku hawlan inay isu keenaan dadka Soomaaliyeed oo ay dadka Soomaaliyeed kala hadlaan community-ga meeshan degan in Minnesota waa ku mahadsantiin su'aashaas waa su'aal weyn weeye su'aasha ah sidee dhalinyaradu uga qayb qaadan kartaa oo ama ay u caawin kartaa wadankoodii waa su'aal aad u weyn weeye waa garanaysaa dhalinyaradu waxay ka mid tahay dadka burburay bay ka mid tahay oo wadanka oo dhan baa burburay dhaqankii baa burburay diintii baa burburtay laakiin haddana kacdoon kasta dhalinyara u ah center anagu waliba history baan u leenahay haddaanu Soomaali nahay oo SYL waxay ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo change dalbado sameeyay marka anu waan aaminsanahay inaan ka qayb qaadan karno ma ahan easy ma ahan wax isla markii la sameyn karo ma ahan لكن أدون كويس بدل هذا الوقت كذا Egypt, Tunisia, Libya right now all Arab nations African movement بقى كصعدة لأن يرادوا هجامين يسو وجينجي كوساليس لكن وحكوره يا لأن يرادوا أنت سيجوا جينج طلبا إن يجوا هرت مركورة يسوع كناس كريا أنا عبد الله واد ما تسنتهي هاتنا وحنا قد يا عبد الله بشار داود يا الوحف اللي ما يسدح عبد الله مركع عبد الله يدو يسجلين عبد الله بشار وعيارتوجي شبل هذا هوسه عبد الله يو dalka Soomaaliya waxaad ka yid dhalinyarada isboortigana wax badan ayay ka horeeyaan dhalinyarada kale oo aan isboortiga aqoonta u lahayn aqli ahaantaada dalka Tunisia hadda isbedelka markuu ka dhacay waxay ku bilaabatay wiil dhalinyaro ah oo isgubay markii isagoo qudaar gadanaya college-na ka soo baxay gabar ka tirsan dawladda hoose ay qudaartiisina meeshii ka qaaday isagana xabsi u taxawday ayaa wixii ka liftay inuu isgubo waxaana dhacday revolution-ka maanta aad ka wareyso bariga dhaxo dhanka socda adigoo kaashanaya experience-ga aad u leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed sideed u aragtaa arrimaha sidee se loo wajihi karaa si Soomaaliya loo badbaadiyo waad mahadsantahay horta Awlow waxaan kaloo u mahad celinayaa Sama TV shaqaalaheeda Cabdikariin Maxamed Cali iyo Timir wariya horta badbaadada Ilaahay baa haya laakiin de on isku day jira dhalinyaradan roolkeeda inay ciyaarto wax looga baahan yahay maanta Soomaaliya
waxaan dhihi karaa hadda annagu laftanadu ciyaartooy haddii la yidhaha astaan waxaanu ka dhigan lahayn hadda haddii allah u naxariistee ciyaaryahaankii badda ee waa dhaweyti lagu dilay maxaa iskool bolisiya allah u naxariisto in isagoo alamiindo u socdo aan u tacsiyeynaynaa roolka looga baahan yahay dhalinyarada maanta waxaa weeye adduunyadu dee isbedelo fara badan baa jira isbedeladaana dee in lagu daydo waa wax fiican wey sida cabdullaahi sheegayba dee horeyna waa soomaalida usoo sameysay dhalinyarada roolkooday soo qaadatay soomaalida waxay tirahaa xeer muxuu ahaa han guntaa laga tolaa ama si gobolaysi ah oo gobolada dhalinyaro laga abaabulo ama si guud oo kor laga abaabulo sida hadda maanta lagu jiro ama siyaasiyiinta hadda shaqeynayo oo kale wax badan bay ku feelgaroobeen 20 sano ay qaadatay isku dayadoodii ani waxaan dhihi lahaa dhalinyarada inay tahay roolka ugu fiican ee maanta in ay badbaadiyaan looga baahan yahay wey waana furan tahay inkastoo hadda ay jiraan organisationada yarba bilowday laakiin waxaan rajeynaynaa inay meel ay kusoo aruuraan oo base ah oo shir ay ku qabsadaan sida ugu dhaqsaha badan inay dhacdo insha allah waxba hadalka badin maayo cabdullaahi ciise awalow waxaan mahad celinayaa marka ugu horeyso bahda sama t v timer cabdikariin iyo awalba iyo farsamaqaniinta oo dhan isbedeladan waa loo baahan yahay mid ugu horeysa awalow ummadda soomaaliyeed in muddo 20 sano ayaa wadankii soomaaliya dhibaato xun ka dhacday jiilkii dhexe oo soomaaliya dhalinyarada ahaay waa baaba'een waxay ku baaba'een qurbaha qaarna waxay ku baaba'een dagaallo waxaa loo baahan yahay in hadda laisdaba qabto ummadda soomaaliyeed dhalinyaradeedii ay dib iskugu samayso annagana waxaan abaabulaynaa sida loo abaabuli lahaay in shir weyn soomaaliya dhalinyaradeeda iskugu timaado minnesota iyo nawaaxigeedaba maadaama aan ku noolnahay North America ayaan rabnaa in shirkaas weyn abaabulno ummadda soomaaliyeed dhalinyaradeedii aan wada kicino dad aan la kicinin soomaaliya dhibaato weyn ayaa aad iyo aad ula soo kulantay 20 sano marka waxaan jecelnahay shirkaas weyn inaan maartay ummadda soomaaliyeed iskugu keenno meel dhalinyaradoodii aan maartay habeeno waad maadsantahay cabdullaahi ciise waxaan u gudbayaa timir timirow waxaan rabaa adiga su-aal gaar inaan ku weydiiyo su-aashaasi waxay tahay dhalinyaradii soomaaliyeed ee dalkii ku sugnayd weliba gaar ahaan dhinaca puntland markaa fiiriso burcadbadeeda aada looga cabaadaa dhalinyaradiina burcadbadeednimadii hadda waxay noqotayba wax shaqa laga dhigtay arrintaas sidee looga hortagi karaa baa umalanaysaa oo dhalinyaradii dib noloshooda loogu soo celin karaa oo iyagii organisationna ay nabadda ku salaysan tahay oo dalkoodii ay ku difaacaan ugana shaqeeyaan nabadda waxbarashadoodana dib loogu celiyo qaabkee loo mari karaa baad umalanaysaa horta puntland aad iyo aad bay ugu guuleysatay ku shaqeynta dhalinta waxaana caddeynaya taas cayaarihii gobolada ee ugu dambeeyey oo puntland si fiican uga dhacay dhalinyaro badan ay kasoo qayb galeen oo si cadaalada ku dhammaaday iyadoo oo loo malayn karin xataa inay gobolka banaadir ama gobol kale uu ku qaadan karo haddii lagu dhihi lahaa gobolada kale soomaaliya cadaaladda ma dhacdeen xagga burcadbadeedka oo runtaa way ku dadaashay maamulka puntland xataa maanta madaxweynaha ayaa ka hadlayay arrintaasi waxaa weeye laba arrinba way sii dheereynaysaa arrimaha burcadbadeedka waa political siyaasad baa ka dambeysa sababtoo ah badda soomaaliya waa badda ugu dheer markii la fiirsho badaha caalamka waana adag tahay sida loo ilaaliyo dadkan marka xadgudubna waa lagu subiyaa badda soomaaliyeed oo taasina way keenaysaa marka laakiin 90% hadda waxaa u malaysaa puntland inay ku guuleysatay burcadbadeedkii xeebaheeda ku saleysnaa inta badan waxaa u dambeysay dhinaca garacad oo ayaan hore bishii hore la sheegay inay iskaga baxeenba intii ugu dambeysay oo puntland ku dambeysay garacad xaggeedii inay meeshii baneeyeen oo ciidan ku guuleystay inkastoo hadda shalay iyo darhad la sheegay inay markab la qabsaday loola soo baxay dhanka puntland laakiin uu madaxweynaha maanta ka shanqariyay inay ka daba tegi doonaan laakiin waxa waaye maamulka iyo isimada iyo shacabka puntland waxay aad iyo aad wacyigelin iyo culumadaba waxay dadka u sheegeen inuu yahay waxaan xaaraan wax dhaqanana inooma aha in la joojiyo waana lagu guuleystay tan kale raal adigoo ah cabdullaahi runtii program fiican bay ka hadleen anigu fikir kalaan ka qabaa dhalinyarada soomaaliyeed runtii waxa weeye waa victim because 20 sano dagaal suko ay ku jiraan nin ka dhashay 90kii ilaa hadda wuxuu jiraa waan u maleynayaa 20 sano waa jiraa ninkaas hoggaan helin way adag tahay hadda siday isugu yimaadaan laakiin waxaan qabaa dhalintii ka horeysay
ama dowlad markay jirtay joogtay ama markaa qaan gaartay baa jaanis waxay u leeyihiin inay hadeertaan mataqaana ururin suubiyaan ay soo saaraan sida s y waa s y waa dad muwaadiniin ahaa gudahana ka dhismay gartayna gumaysiga waxa uu yahay midnimada soomaaliyeed inkastoo ay qof walba oo siyaasi ah uu leeyahay dhaliil laakiin anigu waxaan qabaa dhaliilada hadda cabdullaahi ay ka mid yihiin waa fikir fiican inay isu yimaadaan baleen yani soomaalida waxay ku baaday siyaasi walba markuu diyaarinayo ajanta baleen b ma laha waa in qorshe diyaarsan oo lagu gudbiyo injection lagu subiyo sida hadeertaan maaragtay isbedeladan ka dhacay dadka sameeyey waa dhalinyaro laakiin maxay ku subiyeen yani injected dadkiibay internet baa la isticmaalay aaladda ugu weyn oo dad shacabka loo isticmaalo waa internet marka in dhalintaani hadda dibadda joogta inay dadka internetka ama aaladan isgaarsiinta aada loo isticmaalo dadkan hal mid loo sheego in qarannimadii muhiim ay tahay main point waxaa hadda injectionka looga dhigay oo waxaan la yaabanaya isbedelkaani changegan hadda ka dhacay dhalinta waxay isticmaaleen internetka ay isticmaaleen chat baa la subshaa marka waxaa la rabaa in markii guriga ay tagaan dhalintaani in ay ku doodaan in hadda la wareysanayay waxa uu noo sheegay waa internet dad badan gurigiisa isagoo joog qofkii fikirkiisa ka qaadanaya marka in dhalintii soomaaliyeed yurubta joogto meesha baaltooga ay waxaa qurunkaa ku sheeganaya in la bedelo oo loogu bedelo dhaqankii la isticmaalo aaladan teknolojiyada la isticmaalo timir waa mahadsan tahay waqtigana waa ilaashanaynaa ragguna waa badan yahay cabdullaahi baan u noqonaya cabdullaahi dheere cabdullaahi dheerow su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo su-aashaasi waxay tahay dhalinyarada soomaaliyeed dagaalada soomaaliya ka socda iyo siyaasadan ceen wareegsan awood intee in la eg bay kuleeyihiin su-aal saxa weeye intee bay kuleeyihiin haddaad aragtid dagaalada haddeer ka socda dadka ugu weyn oo soomaaliya ishuuga taagan ugu sareeya waxaa la yihahdaa al-shabaab al-shabaab macnaheedu waxa weeye waa dhalinyaro wey haddaad aragtid kuwa dowladda oo ay dowladdu isticmaaleysa 90% waa dhalinyaro kuwa qabiiladu isticmaalaan 100% waa dhalinyaro marka dhalinyaradu yes iyaga weeye waxa mataqaanaa qolo walba isticmaasho laakiin inay iyagu dib inta u laabtaan ilaan iyaga fuujarkii wadankii dalkii laga rabay ay iyagu iskartaan oo yidhahdaan no nin oday oo 100 sano jira inuu aniga isticmaalo yeeli mayo waa waxaa la rabaa in loo hadal beeska loo dhiso laakiin one thing baan rabaa inaan mataqaanaa waxyaabaha haddeer socda soomaaliya oo jira haddeer iyo fuujarka soo socda in wax yar ka yidhaahdo waad garanaysaan 10 sano lasoo dhaafay isbedeladii dhacay waxaanu ka nimid civil warkii wuxuu keenay niman warlooradii waxaa ka dambeeyey diintii iyo haddeer iyo administration iyo goboleysi baa ishaya waxaa haddeer muuqda oo shaashada ka muuqda xisbiyo cusub oo weliba dadkii aqoonta lahaa ay leedgaraynayaan anigu markaan fiiriyo internetkii iyo meediyadii waxaa ii muuqatay 2 xisbi oo 2 nin oo walaala oo reer Minneapolis reer Minnesota ay kala hogaaminayaan nimankii ugu sarreeyay aqoon ahaan waa 2 xisbi laba walaala waa 2 nin oo 2 xisbi kala hogaaminayaan 2 xisbi kala hogaaminayaan xisbi waa xisbi haddeer London hiil qaran miya hiil qaran la yiraahdo professor cabdi samatar baa wata odayaal waaweyn oo cabdisaaq xaji xuseen ka mid yihiin baa ku jira midna waa kii loogu Djibouti looga magacaabay oo axmed samatar oo asna professor kale baa wata marka unfortunately halkan uu ka bilaabanayaa waa 2 nin oo wada dhashay oo Minneapolis wada jooga mutacalimiin oo professor ah hadday iyagu xitaa ku heshiin waayeen hal xisbi ama ay intay iska dhigaan wax xisbiye iyo waxaas ay dhihi waayeen waluug anagu xisbi ma nihiin annaga u taagan wadankii inaan maamulno